كل وناكسن داود يال ميل البادجوك تان هل كان يواد دنيا تواني فوق كسر دواعي برامج كليته أو عن كره اللي دونا ورر له الرد دجان كصومالي دا دول دجان كصومالي دا وحى مدوين كي وجود دمبي عقبة دوا وين كأها سدا ورر كلا دون إيوه حقو حتى معمول كدول دجان كوباهي أما يدين كوبات كور قبتين dagaalo kala duwan oo inta badna ka dhacayay goobaha xuduudaha ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu u leeyahay deegaanada kala tee wadanka Ethiopia deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarta ayuu xuduuda ugu badan la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalidu sidaas oo ay tahay waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambe marka aan ka bilowno dhinaca iyo muyaale waa la wada socoteen marar kala duwan dagaalo ayaa ku soo noqnoqday kaasi oo u dhaxeeyay dawlad deegaanka iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka Oromada sidoo kale too qarsaaduule iyo guradhaamoole sidaas si la mid ah iyo gorobaqsi ee deegaanadaas iyo guradhaamoole ugu dambeeyay dagaalo dhawaan ka dhacay iyadana waa la wada socoteen sida ay halkaas wax uga dhaceen ويل كاري او يدنا سيدا لشيغي غوبل كاف دير كاترسان حدودنا لالا ديغان كورمادا مال ميه لاسو دافاي دagaالا قلوس ايا كاسو دي سيدا او باهي مدحا حدودها اي دولة ديغان كاسو ماليدا وعاكالاتو او يدنا جرته ان غوبا كالاتو حيسادا كجيران اي جيران تاسي او سو نغنغوتي مرار كالدوان سيدا او شيغي مدحا حدودها اي دولة ديغان كاسو ماليدا أول شيء إن حلكي لقى هذه كذب شير جرايد أو قبطي ورقد كسب بعد حفيز كهوجان كنا بتجلي هذا أي لقى شيء إن كاسي مالين كهور أنت وزن شير كجرايد قبنين حلك با لقى قاد بل سقى كهلا يح دي عنا داسي إلى دعوة ما توحن هذا كل هالكن سكوي مني شير كجرايد أنا قبنا إنه أرمى حساسية وجرايد درتت oo ku saabsan arimaha xafiiska xuseeya ee xuduudaha sida la ogsoon yahayba waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaanaha saddex deegaan deegaanka Oromada oo ugu badan deegaanka Canfarta iyo Darabe saddexdaba dhaqdhaqaaqba ka jira magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee jigjiga ila ma iyo 26 kilometer meel inoo jirta dad ka wareejin mana maleena dagaal baa ka socda marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayd shirkan jaraa'id xafiiska uu qabto cid ay khusaysanaan la gaarsiiyo waxay ka qaban lahaynaa kulli talabixin aan bixinno anaga talabixin baan lahaynaa haddii aanu soo noqo maxay ahayd een xafiiska hawshiisa kulli dowlad deegaanka Soomaalidu waxa lagu qiyaasaa dhulkiisa 300 iyo 1000 oo kilometer square baa lagu qiyaasaa waa 19 gobol waa 5 iyo 9 degmo 6 maamul ismagaalood marka 6 gobol ayaan maxay ahayd la leenahay xuduudaha deegaanada dariska 320 degmo boqolta dowatan iyo afar qabale oo booket ayaan leenahay dhulka qiyaastan la wadaagno maxay ahayd dowlad deegaanka Oromada iyo Canfarta iyo Darabe waxa lagu qiyaasaa 1076 kilometer square baa lagu qiyaasaa kulli lixda gobol ee maxay ahayd aan deegaan dariska aan la lahayn deegaanada Oromada iyo Canfarta iyo Darabe dan ko horayna gobolka faafan tulu guuleed shabeelay gursum iyo baabule ayaan la leenahay sidaad ka waraha ka wala warhaysiina dhulka kulli dhaqdhaqaaq ba ka jira dhaqdhaqaaq ay wadaan siyaasiin oromaa oo badeed dhulka Soomaaliyeed rabta inay maxay ahayd ku qaataan shacabka kulli shacabka maxay ahayd oromada oo dad walaalannahay waa dad wanaagsan laakiin qolo siyaasiina oo ajinda kale maxay ahayd ka damacsan ya arrimo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo colaadeeda ka wada maxay ahayd deegaanada qaarkood tusaale ahaan tulu guuleed hadii aan qaadano mareer dagaal baa ka socda maalmahan
دقالك واحد كده تدادو فربضن تدادو فربضن وكده عوامل سشر الدراعة هي بيحرننا لقسم هي الربا بيحرنك أو معايا هيدا لسكوب عصرين لسكوب عصرين دمان دول ديجان كسومالي ده عندي تاي يعني تاي دول ديجان كمعايا هيدا أرمادا أرمادا واحد ربطها هنا بستو لكن كسومالي أهان شروعي هي شرعي اللي ممرين هلا جدا يو أيا للي هاي لكن تودي بقوات كستان إنه دسانو غير رمان علي سمير سيد الله شاقين حد حلقة مامل كدولة ديغان كواهي كاقادين اياه وحاو سيدو كالاتا شاقي إن ميل نور الاتن كيلومترو جيرتا مقالة دي جيجيغا ودقال كاسو عده هالكاسي وواه تولي قوليد سيدو هادا الكاو ديغي وحاونا شاقي مالميه لصور رافي هالكاسي ناي دقال لقلوس كاسو عدين كاسي او شاقي ناي ديماشو داواع ايو براكعب اي كاداشن مامل كديغان كورمدا ايو كوي دي سيگار وليبا سياسيين تاو شاقي ان اي هالكاس ديباتوين كالدوان كوضان وحاو عديي ان لوبا هنيهي ان ارهن تاسيادا وحلقا قبتو سيدا حبو هاد الكو ديغي علي سمير مرار مركان نصم حايا دي كودسي سعودو بحايا هاي دي ان تتصو ماليات با ديغان لبادا دينعبا وانو وحانو امسانا هاي دلب بديحي ودنعا كالمركا اللب بديحي كدب ارومادا كسو جيستين ايهين تتصو ماليات بان لبادا قبيل اي حالكا محايا هاي دي كنول انو امسانا هاي ان مرار والول ديغان يهو لبادا قبيل بي والول ديغان يهين لكن سياسيين ارومادا ايا كدام احسن دول بالار سبي كدام احسن يهين waxayna sameeyeen inay dagaal ku soo qaadaan ciidanka liyuuga oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeeyay marar iyo shacabka degan dad aad u farabadan way ilaayeen dad aad u farabadan way dhaawaceen dowlad deegaanka Soomaalida wali kama jawaabin waxa sugayaan ma garanayno Allah sheegay shalay ugu dambeeyay baan maxay hayday u shaqnaa baa hadinay hawsha ila ka howlgalaan waxba kama qabannin marka taas waa taa isaga oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in ay marar kala duwan maamulka dawlad deegaanka u gudbiyeen caqabadaha iyo dhibaatooyinkaasi kala duwan ee ka jira deegaanka xuduudihiisa waxa uu sheegay maamulka deegaanka Canfarto inuu had gudub weyn ku soo qaaday gobolka City oo dawlad deegaanka halka uu xuduuda kala leeyahay maamulka deegaanka Canfarta waxa uu sheegay in saddex deegaan oo la kala yiraahdo Garba Ciise, Cadiito iyo Candhuufo inay horey u la wareegeen maamulka deegaanka Canfarta sidoo kale waxa uu sheegay in laba degmo oo dhawaan lagu soo kordhiyay gobolka City taasi oo loogu talagalay dadka shacabka ah ee ka soo barakacay deegaankaasi ama deegaanadaas ay horey u qabsadeen maamulka deegaanka Canfarta iyo Maleeshiyaad kiisu in haddana deegaanadii mid ka mid ah ama degmo ka mid ah si toos ah loola wareegay sida uu Cali Samire hadalka u dhig arintaas ayuu sheegay caqabada soo jireen ahayd ama soo taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay loona baahan yahay in wax laga qabto oo iskaashi buuxa ay ka sameeyaan dadka shacabka ah ee dawlad deegaanka iyo maamulka 4 sano ee la soo dhaafay isaga ayaa hayay xukunkaasi balan isla aragno waxa uu arimahaasi ka yiri gobolka maxay ahayday Liban kullay waa la socotiin qarsan dhulla dhiga softo garabo qosa iyo gorodamo le ayaan la leenahay maxay ahayday xuduud gorodamo le iyo area aad ka wareysiin kullay maalmaha ugu dambeeyay in maxay ahayday dagaal ay ka dhaceen faraa la isku tagay oo shacabka Soomaaliyeed la rabeen lagu barakiciyo heshiiska halka lagu gaarinayo heshiis maxay ahayday dhameystiran maaha damac markaa inuu farabadan yahay inaan tusaayeen halkaan rabaa gobolka Dhaawa markaan oo imanno mooyale iyo Hudad ayaa xadla leh oromada dagaalada ka dhaca iyo maxay ahayday isku dhaca meesha ka socda kulli waa maxay ahayday aad baad ula socotiin baan u mareynaya gobolka Eran markaan imanno laga hidde salaxaad mayamu loqo iyo qubbi ayaa maxay ahayday darisan la nahay oromada dagaaladu kulli iyo maxay ahayday isku dayga dhul balaarsiga siyaasiyiinta oromadu way caddahay waxaan leenahay laga noqdo laakiin taa ma noqonayso inkastoo gabagabadan maxay ahayday waxaan doono gobolka Afdheer markaan imanno iimeey galbeed raaso jarati iyo elkare waxaan la leenahay maxay ahayday oromada ayaan la leenahay xad elkare shalay iyo maanta ugu dumaysa dagaal baa ka socda dul balaar sigiyo si socdaan gobolka maxayda city markaan imanno erar gootabiki abdam mulli deemed
يدون له هلا يمحى هذي دونير أيام الله لين هاي قبل كم حا هذي عن فرتا سيد لو لوكسوني هاي بس بدير كي كدب دقال وحبل سكول هادين أي ديان كعن فرت كسوق على قبل كسيتي ما قالوا إن كي قرب عيسى ديتو هي عنده فبا أو دسوا مالهم بقول كي برسنتي بعد دجناين حب بالوقت أنا حكومة قاتي إذا كحفرتا يجيب هدوء ذا أو ولا صعدة دولة فدرة أو جوجا إذا كملتري جوجا يا ده كله ماذي ده أدي هذا فربنا بقى أربع سلاو جماذي إلا ما يمكن أنا حلقة أو لقى بتمجد دولة فدرة كنوا يجوجا ماركي دبت ده كله جسني خبر دران قبل كسي تندم كسي صعنة لبدي دقمو قدام بيسي يدل دجال الصومالي ضد كل صبر كعيي أيوة صحيين الديمت يدون يرحيد دون يروى الله استع إذا كان فرته يجيب هذا دولا يا قبصري إن وين قبصري وين هستع دون ير دل دجال الصومالي دولا إلا ما يمك كمان الجوابين هوش أيرع وحجر ماذا يا وحكة الله دري متونا من جرت taasi waa dibaatooyinka maxay ahaayday soo gaaray in shacabka xuduudaha ku nool ee Soomaaliyeed fariinta gaaban ee rabo halkan inaan maxay ahaayday ka tabiyo waxay tahay xafiiska xuquuqda aadanaha xaqiijinta nabadeynta xuquuqda aasaasiga ah iyo isku iyo iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda sidii loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool sida daraadeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dawladda aqoonyahanka qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay aragti mideysan ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan xuduudaha lana kulmaya dagaalada isdaba jooga iyo duulaanka kaga imanaya deegaanada dariska ee oromada iyo canfarta iyo dirrabada dirrabayaduna aad iyo aad isku balaadhinaysa gobolka sitay iyo magaalada dirrabayada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaali laga wareejiyo gacan kale la galiyo xaqiiqada marka la sheegana magaalada dirrab waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali ba asaastay arimaha maxay ahayd adag ee akaran in maxay ahayd la soo wajahay umada Soomaaliyeed waxa laga bixi kara midnimo iyo wadajirba laga bixi kara waxana laga hortagi kara damac shisheeyaha iyadoo loo mid u dhamaan oo dhan baq waxaan xaga nagu dareyna aan uga diraya kuwa inay isku ballaadhiyaan raba sida xoogana ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed ma dhici doonto darisnimada iyo wanaagu hana wala deeqo dhulka Soomaaliyeed xoog lagu ma qaadan karo assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala barakaatuh shirkiisa jaraa'id kadib maamulka dawladda deegaanka Soomaalidu waxa ay sheegeen in ninkan shaqadii laga qaaday waraaq lagu baahiyay xafiiska warfaafinta iyo sidoo kale telefishinka dawladda deegaanka ee SSR ayaa lagu cadeeyay qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia ama dawladda deegaanka ay xigteen ayaa lagu cadeeyay ninkan in maalin ka hor shalay uu shirka jaraa'id qabtay xilkaasi laga qaad laakiin dad badan ayaa waxa is weydiinayaan maadaama oo isagu muddadaas 4 sano ah xilka hayay ama uu sanadihii ugu dambeeyayba isagu ahaa ninkii xilka hayay marka ay dhacdooyinkaasi dhacayaan hadii aynu fiirino tii ka dhacday gobolka City Galbeedkiisa ee Cadiito Candhuufo iyo sidoo kale to Garbaciisa ama ta hadda socota ee degmada Dhunyar uu ku sheego dhawaan la magacaabay in ay kula wareegeen ama aan fiirinaba gurada moole waxyaabihii ka dhacay iyadana bilo ka hor sidoo kale to ta hadda ceelkari ka taagan iyo dagaalada halka ka socda ama dhinaca mooyala aan fiirino waxyaabihii ka dhacay iyo gobolka Daawo arimahaasi oo dhan mas'uulkani isaga ayaa xilka hayaa marka uu qofku xilka hayo
يكمنا سبسان تهي أما كونا أكسان تهي سيدا أي كوئي ذينا يان هذا داد بداني إن أو هادلو داد بدان أو هذا الكيسة سوقا تأيا وحيليهن حلكي آد سنده اللا صورة فهي سي سنده حسن أي وحاني دعيين كما آدن هادلينينا ماانتا محاكياني أرنتاس يدا آه إيان آد كهداشو أرنتاس أي داد بداني كوئي ذينا يان سيكستبها آتي حالات غلوس ودنا حدودها أي وجهية معاملك الدولة ديغانكو سيدا وشاقي مسؤولكي وغسر ريي وغدن بيحل كاسي علي سميري